assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh daawad yaal idinkiinba meel walbaad kala joogtaan magacaygu waa maxamed abdullahi jamaica halkan waa xog media aad iminka daawanayso daawade haddaad ugu cusub tahay oo weligaad horeed iyaad arkin subscribe dhe haddaad horey ila socotay aad baan kaaga mahadcelinayaa muuqaalada kala duwan aan halkan ku soo gudbiyo share dhe isla markaasna comment ila soo wadaag like hayga iloobin daawadayaal hadduu eebuweyn raalli ka noqdo halkan waxaan idinkugu soo gudbi doonaa warbixino iyo wareysiyo iyo madadaalo kala duwan haddaba daawadayaal intaan barnaamijyahaas u gudagelin ka hor waxaan ila wadaagayaa ama idinka codsanayaa in aad ila soo wadaagtaan waxaan halkan aan ku soo gudbi doono qaarkiin ayaa siyaasad jecel qaarkiin dhankaasi madadaalada ayay jecel yihiin qaarkiinna waxay jeceshiin dhankaasi falogyada in aan dabcan idiin soo gudbiyo haddaba daawadayaal bartaan xog media waxaa iskale shacabka waxaa idinka codsanayaa inaad commentiga qaybta hoose aad igu soo qortaan waxaad jeceshiin inaan halkan aan ku bilaabo siyaasadda dad badan baa jecel oo dhankaasi waayeelada iyo dadka cuslaaday dhallinyaradana madadaalada ayay jecel yihiin haddaba daawadayaal xog media maadaama shacabku ay leedahay aniga maxamed cabdullaahi jamaica ahaanna aan shacabka aan u shaqeeya alaaba intii la socoto ayaa garan karayse sidee jeceshiin daawadayaal maadaama maanta aan halkan usoo fadhiistay in aan idin weydiiyo waxaa jeceshiin waxaan doonayaa in commentiga aad igu soo qortaan tusaale waxaa la yidhaha hebel hebel waxaan jecelahay jamaicow in aad bartaana ku bilaabdo waxba hebel qof kale asagana ha yidhaahdo daawada anigana waxaas soo gudbi haddaba daawadayaal meel walbaad kala joogtiin magacyadiina iyo wax walbaa jeceshiin halkaas commentyada igu soo qora xog media shacabka ayaa iskale isla markaasna aniga shacabka ayaa ushaqeeyaa ujeedada maanta muuqaalkan usoo duuba daawadayaal waxay tahay maadaama hadda kadib muuqaalay waxyaaba kala duwan adiin soo dhigi doono in aad halkan aad kusoo gudbisaan waxaad jeceshiin inaan halkan kusoo bandhigo waan dareemi karayaa qaabkan u kala qaaday inaad fahmaysiin ma siyaasad baad doonaysaan ma madaalaad doonaysaan ama waxyaabo kale ee qaar baa jecel flog sidaa intii telefon la yihahdo magaalada la wareegay qaar baa jecel marka waxa aad jeceshiin commentiga usoo qoro ogow commentiga tusaale 10 qof meesha isku raacdo ayaan halkan ku bilaabi doonaa 2 qof waa lagu codbadiyey 5 maba jirtaba 10 meesha isku raacdo waan tirinayaa tusaale 1, 2, 3 markaan tiri ilaa 10 meesha u badato ayaan xog media aan ku bilaabi doonaa aad baad u mahadsantihiin meel baa joogtaan daawadayaal sida wacan aad taageeradii ugu muujiyeen sida wacan aad muuqaaladeyda aad ula socotaan inta subscribe idhahday aad baan u mahadcelinayaa inta iminka igu cusub oo muuqaalka daawanayso ogow haddaad muuqaalkan daawatay saaxiibkaa la sii wadaag shee waa balantiina commentina waa balantiina lagna waa balantiina aad baad u mahadsantihiin.